شركة تنشرعي دي سيدة وداتيركا قدار جيسة قوردو ويدو قوقبتين حليبان محمد حاج يوسف وابيه حليبان ولي أحمد حاو حليبان عبد الله أحمد يوسف مدر يسدو كلا حليبان قور ودمان توت كميدا حمودنيا شعود كودو سيي وشرح عبد الرحمن محمد تليالي أي واحي سوينو قد ديجان فردقا مالين تبريا إمانتو شاعي حوقيها قودة قولها وكيلادا إذا مركان على تلمامي إن لغو صدورنا يو قدومي كوحيغانك كوباد قولها وكيلادا يغونا تلمامي إن عبا يراتي فردقازي آنو نقندو نمتسي سحاو قرصوما ماان دابو بايدادين آنسي رسمي لغو حالين خلاف كيكا تاقنا دورشا دي قدوميها فردق برينا او نقندو نمدياشا لبا قدومي بارلمان وحانا كامي داد لدو دي سيدان نبي ishan iyo shantayadii la saaray waxaan maanta bulshada reer Soomaaliland u cadeynaa in shantii ka socotay xildhibaanada ee u codeeyay baashe ay diideen wada hadalkii oo aanay ka soo qayb gelin oo ay sidii ay kolba u lahaayeen maalinta barita iyo saadamaan u diinimanayna inay guud ahaanba ka baxeen wada hadalkaas iyo waan waanta lagu xalinayay khilaafkaas oo kala dhexgalay golaha wakiilada ee ka dhacay doorashada taas waxay cadeynaysaa inay gruubkaasi yihiin gardiid waxaanu ka digaynaa hadii golaha la isu keenay arurta oo uu noqdo inuu golahaasi isu yimaado meel iyadoo aan khilaafka la xallin waxa ka dhici doonta waxaan filayaa wax aanay dhigaha Soomaaliland iyo dadkuba aanay jecelaysan gardiidka ee u soo fadhiisan waayay ay ku andacoonayeen maalintii dhaweyd iyagoo leh individual baan u jawaabaynaa ama qof hadlay baan u jawaabaynaa waxay dhigaha dadka maqashiinayeen in maxkamaddu qaraar gaadhay qaraar maxkamaddu gaadhay oo cadi ma jiro maxkamaddu arrinka waxay ku soo celisay in lagu xaliyo golaha dhexdiisa haddii gardiid iyo jujuub in sidii tii hore la isku jiirsiiyo waxaa ka yimi doona waxaynaan mahadin doonin haddii baydhaaho oo fadhigii birito halkii uu ka sii socdo waxaanu qabnaa annaga golaha haddii loo yeedhiyo cidda u yeedhi karta ee haddeerto labada nin waa isku haystaan kursigii ee inuu yahay Cali Yuusuf ninka keliya ee iminka mandate-kii golaha u yeedhi karaa Calina ma yeedhin baashi annagu guddoomiyaha uma aqoonsanin guddoomiyahaanu anagu dooranayna waa Cabdiraxmaan Talyaane waxaa bariga soo imanaya 93 xildhibaan oo Talyaane u codeeyay iyo 83kii iyo wixii kale ee u soo kordhay dee qolo waliba waxay soo fadhiisan doontaa barito guddoomiyahoodii wixii halkaa xumaan ee ka yimaada iyo wixii fur xumaan qaranka iyo ummadda kaga yimaadana waxa mas'uuliyadeeda qaadaya baashe iyo cidii ku wehelisay ahow in marka horeba faragelin baa lagu sameeyay oo golahii wasiirada ayaa golahan baarlamaanka soo dhex galo dadku way ka dhareegsan yihiin gar iyo gardaraba waanu taageeraynaa annagu oo wasiirka ku hadlayay iyo waxaa sixir barar iyo dadkii baabaaya abaaraha jira nin walba waxaa lagu baayacayaa 20,000 30,000 50,000 oo la leeyahay dehebal aqoonso intaa qaado dee sheekaduna mar bay ahayd marka la codeeyayna mar un bay ahayd waxaan leeyahay arrintan Soomaaliland siday ku socotay ragga ka leexinaya waa rag ujeedo kale leh dhawaaqan xildhibaanada ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmaya saacadan kadib markii xogeyaha guddiga golaha wakiilada warbaahinta u sheegay in maalinta bariya lagu wado in fadhi aan caadi ahayn xildhibaanadu ku soo doortaan guddoomiye ku xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.